halka waxaan imi qad idin sheegay oo kale waxa jira Soomaaliland wax la sameeyay nin la yiraa Amey ee safir looga dhigay Addis Ababa Soomaaliya waxuu madaxweyne ku haynkii hore ee Puntland Garowaland ninkaas waxaa meesha loo geeyay Soomaaliland oo qasum in Soomaaliland ka sameeyo jarjaro shalayta wuxuu la fadhiistay isaga wuxuu ku casuumay ninkii u qaabsanaa wax Soomaaliya iyo Soomaaliya wada hadaladeeda Turkiga ah iyo wuxuu isku geeyay maxaa ninka la yidhaaho dowla dowba maxamed ma dowba dowba daarood ba mise waa daarood daarood ma daarba daaroodka waxa halkaa laga wadaa in la sameeyo wax la yidhaaho magalan saayid maakhirland maakhir state oo ah Senek iyo Khartuma oo ah Saudi Senegal ay cayn taasaa imka iga laga soo ansixinaya ee horan wuxuu casumay ugaas Cabdul Rashiid ee ugaaska Samaroonka iyo Sultan Saciid ee laas Sayla Maasha ee baran ayuu ku casumay iyo Faadi iyo Fahd Yasiin shulay afreeto wankii yani waxa sayn ugu socda waxa sayn ugu socda in Soomaaliland sida Soomaaliya loo jarjaro oo laga dhigo dowlad goboleed aan jirin oo dependent waa fantasy laakiin fantasy ugu suurtagal yahay haddana inagu aanu day aanu beenen waxa suurtagal aan ahayn waxaas waxa inaga qarinaya murankeena gudaha ayaa aan ku noqonay biro ku bay aan ku baahayna ku baxsanay waxay la tahay inaanu aanu ka qaad madaxa kor u qaadno masixii dibadoona waxaanu ka maqanahay international eerihi meel arrimaha Soomaaliya lagu wado waan ka maqanahay saaxiib qoro warkada ay lama haysana adduunka ma haysano inagu isku meereysanayna demarka waxa taasan waxaan leeyahay dhalinyartiina waa la weer awareness ka ahaada awareness ka waan ogaataan in inta aan isku maqlayn la nagu inta isku maqlay walaa nagu maqan yahay nagana marka waa inoo kala tagnaa inoo daa anagu insha Allah ta'ala waxaan doonayaa doorasho dhacdo doorasho waa idin dan waydiin dan dalka waa wadan dawladdu waa wadan oo magacdi ku helisa qoladan isxilqaamta baan sugina insha Allah ta'ala laakiin waxa inoo mida inaan sharciga ilaashano haddaan sharciga ilaashano sharci lagu socon ummaddu isma qabsa wees haddaan ka taraafi aanu tii soo baawti isma jeedeen inaan sharciga ilaalo wey waa codkiina waa la maqla meesha waxa ka macaan waa codkiina codka dhalinyarada wey dareen waxa leenahay qabiilka iska daaya qabiilka waa inaynu nationality abuurnaa qowmiyad isku abuurnaa calankan markaynu xafladaha leenahay la leeyahay calankii Soomaalida loo kaco iskuulada laga bilaabay iskuulada haddii waxaan noqonayaa calan calan xaflad calan xaflad inuu noqonayo waa inuu ku abuurnaa qowmiyad ku abuurnaa qowmiyad ku abuurnaa insha Allah ta'ala doorasho aanu dhicin doonto dad wanaagsan oo soo bixi doona anuu taasna ka shaqeynayna doorasho aanu dhacdo dad wanaagsan oo soo qofkii u ceebsadoona dad aad meesha tigisa yaqaan.